ala waa inaanu fashilino mu'aamaraadkooda iyo mataqaana waxa weeye waxyaabaha ay dalkeenna ay rabaan inay mataqaana waxa weeye ay ku hagardaameeyaan fashiliya mataqaana gumaysiga ingiriiska sheergareeya barnaamijka billaahi calaykum sheergareeya billaahi calaykum sheergareeya oo ka qayb qaata inaad barnaamijka mataqaana meel fog gaarsiisaan qaada oo sheergareeya oo qarankiina iyo dalkiina iyo diintiina difaacda soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada oo ka qayb qaata difaaca dalkiina soo dhawaada oo ka qayb qaata difaaca dalkiina iyo dadkiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina u hiili dalkaaga u hiili dadkaaga u hiili ummaddaada.